deeqihii waxbarasho ee horaantii sanadkan horaantii bishan aan ugu tagnay dalka Ethiopia deeqahaasi waxbarasho isugu jiray xirfadaha horumarinta xirfadaha oo qaybanka aanu jecelnahay inay ka qaataan kobaca aqoonta xirfadaha ee dalkeena ka socota. Safarkaygaasi wuxuu ahaa safar ka mid ah safarka aan ugu talagalnay inaan ku raadino deeqahaasi waxbarashada oo ay wasaaraddu mas-uuliyaddeedu tahay in la horumariyo qaybaha kala duwan ee dalkeenu u baahan yahay. Sidaa wasiirku sheegay, waxaan runtii ka soo helnay deeqa waxbarasho oo 250 arday oo deeqa waxbarashada oo iskugu jira 100 arday oo dhammaysan doona heerka koowaad digriiga farsamada gacanta iyo sidoo kale koorsooyin gaagaaban oo loogu talagalay ardayda ilaa 150 arday. Kuliyadahaasi runtii iskugu jira farsamada barashada gaadiidka, barashada dhismaha iyo hagaajinta qalabka caafimaadka loo yaqaano biomedical technology, sidoo kale ay ku jirto road construction ama dhismaha wadooyinka oo runtii muhiimad weyn u leh dalkeena maadaama uu ku jiro koboc fara badan oo dhismo ka socdo. Waxaa kaloo runtii ku jira civic constructionka oo loogu talagalay dhismayaasha waaweyn oo ay qayb ka qaadan doonaan dhismayaasha aynu doonayno inaan dalka ka hirgelino goobaha waxbarashada dalka. Waxaa kaloo qayb weyn ka qaadan doona runtii xirfadahaasi ka mid ah barashada farsamada gaadiidka oo iyaguna aynu soo doonayno jecelnahay in dhalinyarteedu ay ka faa'iidaystaan si ay geerashyada iyo ay u furtaan goobo waaweyn oo si casri ah u qalabaysan iyo xirfad heer sare ah. Waxaa kaloo qayban ka qaadanaysa oo ku jira barashada wax soo saarka beeraha, inagoo og dalkeenu u baahan yahay in la helo xirfadlayaal waxbarashada beeraha ah, taasina waa fursad kale oo aan ugu baaqayno dhalinyarteenu ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo qayb weyn ka ahaa barashada runtii wax soo saarka tolmaha ama dharka loo yaqaano qaybaha kala duwan oo warshada sida warshadaha kale. Waxaa kaloo qayb ka ah barashada soo dhaweymaha iyo arrimaha dalxiiska. Waxaa farxad noo ah wasaarad waxbarasho ahaan iyo wadaagaha waxbarashadaba inaanu halkan aanu ka baahino fursad deeq waxbarasho oo farsamada gacanta ah oo uu ina siiyey dalka Ethiopia oo u kala baxda 100 arday oo jaamacad farsamo oo technology soo baranaya iyo 150 xirfado gaagaaban soo baranaya. Hawshaas waxay ka mid tahay himilada fidinta waxbarashada ee ay wasaaraddu wado oo ka shaqeysa in caqabadaha hortaagan inay dadku waxbartaan laga hor qaado. Waxa kaloo ay waajibiyay siyaasadda iyo xeerka iyo qorshaha waxbarashada. Waxa kale oo ay wasaaraddu ka shaqeysay in maalgelin ku filan loo helo horumarinta waxbarashada oo dowladda Soomaaliland ee hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay mudnaanta siiso. Sanadka waxaa lagu daray 200% miisaaniyadda ka mid ah in loo qoondeeyey horumarinta waxbarashada gaar ahaan farsamada gacanta, iyadoo miisaaniyaddii hore ee waxbarashadu jirto ayaa 200% dheeraada ayaa lagu daray in dugsiyo farsamo gacmeed oo cusub lagaga dhiso gobollada aan lahayn dugsiyo farsamo gacmeed. Waxaa kaloo ay wasaaraddu raadisaa deeq waxbarasho oo gudaha iyo dibaddaba shalay oo ugu dambeysa weydiinka arkayay hay-addii African Relief Commission waxa aanu la saxnay heshiis ah in lagu tababaro muwaadiniin xirfadda suuqa shaqada laga heli kara. Muhiimka waa imikana wasaaraddu waxay dalka Ethiopia u diraysaa 250 oo ah 100 heer jaamacadeeda iyo 150 xirfado gaagaabana. Waxaan halkan markaa ka weysiinaynaa ardayda reer Soomaaliland ee dugsi sare ka baxday shahaadada dugsi sare haysata ee ku gudubtay darajada AB ama C in ay soo codsadaan deeqda waxbarasho oo ay ku soo hagaajiyaan xafiisyada wasaaradda waxbarashadu ay ku leedahay gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland, iyaguna soo gudbi doono oo keeni doona xarunta. Waxaa maalinta la soo codsanaysa waxay ka bilaabmaysaa maanta ayay ka bilaabmaysaa waxaanay ku dhammaanaysaa maalinta Khamiista ee bisha Oktoobar ay tahay 13. Ciddii faahfaahin dheeraad oo intaa ka badan baahan waxay la soo xidhiidhaysaa
واحدة فرسما دا كعانتا اي وسارة دا وحبرشا دا يساينس السلام عليكم السلام عليكم waxaan jecelahay wada jirkeena qoys ahaaneed haa ogolaanay internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internetka fiberka ah mid xawaare badan isku haleen leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidnaato hadal hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland فرحي إلكاك أصحاب هذا يقرب ضعف. ولسودك أبك ذهبشيل سيات سفدود العجو قدرتو. مرك أدلسودك تو أبليكيشن كذهبشيل. إعد العك الدريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري أو كل سهلية. إن ستحت شراء وغرية إعد العك دريسو عن وح خدمة أهل قاعدة. ذهبشيل هالفضيدي هاجمالية ديت.